hawlgalkan ay saaka sameeyeen ciidamada amaanka Puntland oo hoggaaminaya taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal iyo maamulka degmada Burtinle ayaa wuxuu ahaa burburinta goob ganacsi oo laga dhisay wadooyinka hareeraha iyo furuudda wadooyin xirmay. Waxaan hawlgalkaasi ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada iyo dad shacab ah oo goobaha hawlgalka laga sameeyay sheeganayay. Waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray ciidamada iyo dadkii shacabka ahaa. Inta la xaqiijiyay laba qof oo mid ka mid ah yahay ciidamadii hawlgalka sameeyay ayaa ku dhintay, waxaana ku dhaawacmay ilaa 3 qof oo shacab ah. Ilaa hadda kama hadlin mas'uuliyiinta hawlgalkan sameeyay iyo maamulka degmada Burtinle khasaaraha iyo dagaalka ka dhacay degmada. Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.